ugu dadaalka badnaa, ugu kartida badnaa, ugu shaqada badnaa, qaar ka mid ah inaan abaal marino. Wasiirka maalin khudbeena wuxuu yiri islaanayayada waxay dhihi jirtay markan wax isku qabsano beer, ilaahay nagama dhiga reerkii beer deeqo. Marka ilaahay nagama dhigo shaqaalaha 4 biloodood ee deeqdo, 4 qof ee aan xulanay inaan abaal marinana siyaabo kala duwan ayaan waa u xulanay. Waxyaabaha cajiibka ah, 2 wiil iyo 2 gabdhood aan abaal marinaynaa gudaha, waana 4 qof ee ugu socodka yar xafiisyadan inay yimaadaan, ama saaxiib nala ama xiriir nala leh. 4taas qof waxay sameeyeen runtii wax mudan in lagu ammaano oo lagu daydo munaasabadan loo sameeyo. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa Ramlo waa da'da shaqo ma gaarin, haddana waxay ka mid tahay soo saarayaasha ama tabiyaasha warbaahinta qaranka ugu tayada badan, ugu sarreeya. Waxay tabiye ka tahay barnaamij la yiraahdo Faca Cusub. Waa barnaamijkeena ugu saameynta badan, ugu daawashada badan weeyaan. Gabadha 2 abaalmarinay maanta leedahay, abaalmarinta koowaad ay leedahay waxa weeye inay tahay gabadha ama wariyaha soo saaraha ugu sarreeya ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, uguna da'da yar. 2, waxay gudoomaysaa biladaas waxaa la socota barnaamijkii telefishinka qaranka Soomaaliyeed 2020 ugu saameynta badnaa.